هو قامي يا حسب كم معارض كاي وضني حرسي علي حاج حسن يو وفتيو هو قامين يو ومدوين كيو دم بيي سعد على يدت كابارو حليلين قبل كسنة جوجو قرمنا يين أي وحى وما أنت سو قاري مقالة عير جابو كورنتيان هو قامي يا يو وفتي كيسن يسو قارين عير جابو وحى وسعد على كيسن كسوم ري دجا ندى جردا عيل فوين كل شيخ كلمة يو يفلي كواسيو دمان تودو كقيبيي gurmad isugu jira biyo dhaamis iyo cunooyin kala duwan waxana hoggaamiyaha iyo waftigiisa halkaas uga mahadceliyay dadka deegaanadaasi kala duwan xirsi cali haaji xasan iyo waftigiisa markii ay soo gaareen magaalada ceer gaabo waxa halkaas si diiran ugu soo dhaweeyay masuuliyiinta xisbiga wadan iyo gobolka sanaag dhalinyaro haween iyo dadweyne kale oo wata gaadiidadu tira badan markaa waxa yimi xirsi haaji cali xasan oo ahaa ee hoggaanka xisbiga wadan wuxuu la keenay gurmad loo baahan yahay oo xaqiiqatan hortiinaba ah waa kuwan biyihii oo maanta loogu baahi weeyahay haddii la hayo wax la karsado waxaan lahaynba wax lagu wixii dee lagu karin lahaa marka waxtarkaasna waxaa siday xirsi haaji cali xasan oo hoggaanka xisbiga wadani aad iyo aad buu mahadsan yahay halkan oo lala umaanaan imana waxaan u nimid gurmadkii abaaraha waxaanu soo gaarsiinay biyo emergency ama degdeg ah biyihii iyo baadkii hore waxaanu haynay biyo yar raashibo waxaan ku wareejinay gudiga abaaraha dadkii oo aad u cadilan markii naloo sheegay baanu xoogaa biyaha oo degdeg aanu u soo gaarsiinay ilaa 10 booyadood baanu ku talagalay inaanu waridaadkeenno 6 baa soo gaaray iminka garaadag baanu sidoo kale geynaynaa waxaanu geynaynaa meesha ceelaf weyn ee tuulooyinkaanu maraynaa insha Allah tacaala wixii emergency ee degdeg aanu sii gaarsiinayna biyaha soo dhaweynaynaa xusfigii wadani oo hoggaamiyay xirsi cali xaaji xasan wado iyo waftigii la socda soo dhawaada oo wadanina loo helan yahay waxa abaarinayaasho mooye sida kale waa guul reer sanaag waxay leeyihiin xirsi iyo somalilan waa isku darajo ilaahay horta abaarta hayna ka dulqaado ilaahay hayna ka saaro xirsi xaaji cali waanu salaamaynaa waanuna ku faraxnay halka uu noogu yimid gobolka sanaag isaga mooye cid kaloo noo timaado horta maanaan arag anu kugu soo dhaweyna haddaan dhirtayada buuraha yaga dadka yaga shacabiga yaga baddayada buuraha yaga waanu ku soo dhaweynaynaa waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan hoggaamiye waxaanu kugu soo dhaweynay maanta daarasalaam ama yufle dadka ku nool wuxuu kugu soo dhaweeyey qalbi furan gacmo furan xirsi cali xaaji xasan booqashada uu noogu yimid iyo safarka uu ku soconayay qusayo abaaraha ee ka dhacay gobolada bari aad baan ugu faraxsanahay waxaan ku leeyahay ku soo dhawow hoggaamiye gobolkaagii iyo degmadaadii iyo goboladaadiiba gabagabadiina hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani xirsi cali xaaji xasan ayaa halkaasi uga mahadceliyay mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kale ee soo dhaweeyey isagoo kadibna ka hadlay ujeeddada socdaalkiisa dadka reer sanaag soo dhaweeyey runtii dareenka farxadda ka muuqdo waa aad baad u mahadsan tihiin maanaan ku talagelin runtii wax ah kumaanaan talagelin wax olole iyo howlo xisbiya kumaanaan talagelin hawsha abaarahan u nimi cabdiraxmaan axmed ilsaar